kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyay ee warbixinada Soomaalida iyo waliba xogta caalamka ee degal kasta. barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa maraakiibta dalka Turkiga oo ka baacsaday maraakiibta Ruushka badda lagu muransanaa isla markaana bilaabay qoditaankiisa shidaalka iyo sababta Turkiga ay muhiim ugu tahay badda bariga Mediterranean-ka iyo waliba cidda iska leh baddani muranka badan uu ka taagan yahay ee dunidu ay ku loolamayaan iyo xogo kale oo dheeri ah ayaan warbixinta kusoo gudbin doonaa. iyadoo la adeegsanayo Neftex telefoonka tareenada Turkiga waxa uu ku wargeliyay Greega hawlihiisa cilmi baarista ee dhulka Greega. Turkiga ayaa soo saaray navigation telex talaadadii taas oo qayb ka ah baaritaanka dhulka Greega ee ku saabsan kaydinta saliidda ee ka soo baxaysa shidaalka bariga Mediterranean-ka. markabka Orak Reis waxa uu bilaabay inuu saamiyo meel ku taal bariga Mediterranean-ka ee gudaha shelafka qaaradda Turkiga. Neftex waa nidaam isgaarsiin badeed oo lagu ogaanayo maraakiibta inay ku wargeliyaan maraakiibta kale jiritaanka aagaasi hawlo inay ka jiraan macluumaadka digniinta ee maraakiibtu isa siiyaan. waxay kale oo digniin u noqon kartaa maraakiibta kale inay ka fogaadaan aagaas sababtoo ah hawlo xasaasi ah ayaa laga qabanayaa ayay astaan ahaan u muujinaysaa xuquuqda sahaminta waddanka. Greega ayaa kasoo horjeestay bixinta Neftex iyada oo lagu salaynayo sheegashada afayeenka dalka Turkiga Hami Aksoy ayaa Arbacadii sheegay in badda la isweydiinayo gabi ahaanba oo ku taal xayndaabka dalka Turkiga. sheegashada Greega ee ay mas'uuliyiinta Turkiga u tixgelinayaan maximalisti waxa ay ku salaysan yihiin dhagaxyo fogfog iyo jasiirado yaryar oo bixinaya xuquuqda aan loo simanayn ee sharciga caalamiga ah. aaga su'aashu ka taagan tahay waxaa lagu dhawaaqay qaramada midoobe inay dhacdo gudaha laysinka la siinayo dowladda Turkiga sanadkii 2012. dalka Turkiga ayaa sheegay Greega kuma salaysna jasiiradani dhulka Greega iyadoo aad uga fogfog dhulweynaha dalka Greega gaar ahaan Castelloriza ama Meis. waxay inta raaciyeen sheekada dhulbadeedka ugu sarreeya ee Greegu waxay ka hor imanayaan sharciga caalamiga ah. jasiiradda Castellorizo ama jasiiradda Meis waa jasiirad yar oo qiyaastii 10,000 oo kiiloomitir oo laba jibaarana waxayna ku taallaa keliya 2 kiiloomitir oo u jirta xeebta koonfurta Turkiga waxayna qiyaastii 580 kiiloomitir u jirtaa dhulweynaha Greega. jasiiradda ayaa ku taal aag ay ku jiraan jasiirado badan oo lagu muransan yahay inta u dhaxaysa Turkiga iyo Greega waxayna qayb ka tahay dalka Turkiga. Turkiga ayaa diiday fikradda ah in jasiiradan yar ee cabirkeedu sidan oo kale yahay uu carqaladeyn ku noqon karo xuquuqda sahaminta badaha 10,000 ee jeer ka weyn. Hakan Karan oo ah baare kulliyadda sharciga ee jaamacadda Ankara waxa uu sheegay in masaafada jasiiradda u dhaxaysa dhulweynaha iyo isku dhawaanshaha ay u leeyihiin ay tahay tixgelin weyn marka loo eego go'aaminta xuquuqda sahaminta. waxa uu ku doodayaa in jasiiradaha fogfog ee ka fog dhulweynaha dalka isla markaasina ku dhow dalalka kale aan la adeegsan karin sida uu dhigayo sharciga caalamiga iyo xuquuqda loo siman yahay. jasiiradda Meis waxay ahayd tusaale noocan oo kale ah dhul baaxad weyn oo juqraafi ahaan aad u yar ayaa loo isticmaalay in lagu shaaciyo xuquuqda badaha la joojin karo baaritaan laga sameeyo. haddii Turkiga uu ku guuleysan lahaa waxa uu si wax ku ool ah u xayiri lahaa badda dhexe oo ay ku jiraan dhagaxyo aad u yaryar oo aad u muhiim ah. jasiiradaha yaryar ee 12 kiiloomitir oo laba jibaarana oo 2 kiiloomitir u jirta Turkiga iyo 580 kiiloomitir oo ka fog Greega lama siin karo shelaf ee EEZ ayuu sheegay dalka Turkiga. wuxuu farta ku fiiqay xukunka dhawaan maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo go'aamisay in jasiiradda yar
ee ka tirsan Ukraine ku dhowna Roomaanka aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin kala xadeynta xuduudaha badda. Xilli sii horeysay ciidamada badda ee Ruushka waxay raadinayeen inay helaan ogolaansho Qubrus si ay baaritaan uga samayso halkaas, iyada oo taa laga jawaabayo. Turkigu waxa ay hadda soo saartay soo celinta digniinta neef tagis oo ah digniinta isla jimicsiga ka hortagga ciidamada Ruushka, iyada oo u gudbinaysa fariinta ah in kaliya ay awood u leedahay aaggaasi Turkiga oo aysan bixin karin Qubrus. Waxaa jira 4 sababood sababaha badda bariga dhexe muhiim ugu tahay Turkiga. Ugu horeyn, Turkigu waa wadan soo dejin leh tamarta, waxayna ku tiirsan tahay wadamada kale sida Ruushka iyo Iiraan si ay u fuliyaan baahiyahooda tamarta iyo dhoofinta shidaalka ee Ankara ee gaadhay ilaa iyo 45 bilyan oo dollar sanadkii 2018, taas oo culays weyn ku ah miisaaniyadda maadaama ay daciifayso marka la barbar dhigo sanadkii la soo dhaafay. Sababtaas awgeed ayay muhiim ugu tahay Turkiga inay hesho kheyraadka dabiiciga ah si loo yareeyo ku tiirsanaanta suuqyada shisheeye, iyada oo haysata kaydka ugu weyn. Badda Mediterranean-ka ayaa ah aag muhiim u ah Turkiga si ay u sahamiyaan saliidda iyo kheyraadka kale ee gaaska dabiiciga ah. Wax kasta oo Turkigu ka ogaadaan agabkan ayaa si weyn wax ugu beerin doona qorshayaasha horumarinta ee Ankara ee mustaqbalka fog, maadaama dhaqaalaha Turkigu uu si weyn u sii wadi doono inuu koro. Baahida loo qabo tamarta ayaa sidoo kale kordhaysa. Sidaas darteed, gaaska dabiiciga ah iyo kaydka saliidda ee bariga Mediterranean-ka waxay muhiim u yihiin dadka sii koraya ee Turkiga iyo baahiyaha tamarta. Sababta labaad waxay la mid tahay himilada Turkiga si ay udub dhexaad ugu noqoto wareejinta tamarta bariga ilaa iyo galbeedka, iyadoo ay jiraan dhowr mashruuc oo la dhammaystiray qaybtan. Turkigu waxa uu adeegayaa dariiqa marinka ugu muhiimsan ilaha saliidda laga soo bilaabo bariga dhexe iyo Aasiya iyo suuqyada Yurub. Inta badan falanqeeyayaasha ayaa ku doodaya in Turkigu uu yahay doorashada ugu wanaagsan ee lagu qaadi karo ilaha saliidda iyo gaaska laga keeno bariga Mediterranean-ka lana geeyo suuqyada Yurub. Si kastaba, xulufada juqraafi ahaan sida Masar, Israa'iil iyo Giriigga waxay isku dayayaan inay carqaladeeyaan doorka Turkiga ee waaxdan. Sidaas darteed, waa ujeedada Ankara inay noqoto ilaha ugu weyn ee wareejinta ilaha tamarta ee laga keeno badda Mediterranean-ka ilaa iyo Yurub. Inkasta oo horumarka noocan oo kale ah ay kordhin doonaan muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Turkiga, badda Mediterranean-ka waa gobol si weyn muhiim ugu ah Turkiga xagga amniga. Waxa ay ahayd goob ay ka socdaan howlgallo military oo dalal badan sanadihii la soo dhaafay, gaar ahaan laylisyo military oo ay hogaaminayaan Masar oo ay taageerayaan wadamo ay ka mid yihiin maamulka Giriigga ee koonfurta Qubrus iyo Israa'iil. Dhanka kale, waxaa loo arkaa in jilayaasha siyaasadeed ee caalamiga ah sida Mareykanka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo weliba Shiinaha ay kordhinayaan joogitaankooda bariga Mediterranean-ka. Sidaas darteed, Turkigu kaliya ugama fiirsanayo badda Mediterranean-ka marka loo eego ilaha biyaha, laakiin waa aag istiraatiiji ah oo u adeegi kara baahiyaha amniga qaranka ee Turkiga. Howlaha militariga ee Turkiga ay wado bariga dhexe waa caddayn kale oo ku saabsan tixgelinta Ankara ee gobolka inuu yahay khadka difaaca si loo wajaho khataraha ka imanaya koonfurta. Turkiga waxa uu muhiimad istiraatiiji ah saaray bariga Mediterranean-ka, wuxuuna gobolka u arkaa inuu yahay khadka cas arrimaha dibadda. Sidaas darteed, Ankara kama istaagi doonto howlaheeda sababtoo ah hanjabaadaha iyo wicitaanada maamulka Giriigga iyo koonfurta Qubrus. Ankara waxay sii wadi doontaa howlaheeda sahminta qudista ee bariga dhexe, halka ay kula dagaalamayaan jilayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo doonaya inay carqaladeeyaan bariga Mediterranean-ka. Wadamada xuduudda ee badda bari waxaa ka mid ah Qubrus, Giriigga, Albania, Lubnaan, Syria, Israa'iil, Jordan, Turkiga iyo Masar. Wadamada ku hoos jira waqooyiga bari ee Mediterranean-ka mararka qaar waxaa ka mid noqon kara Bulgaria, Slovenia, Serbia iyo Kosovo iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Romania iyo Ukraine. Sidaas darteed, Faransiiska ama Ruushka ama dalalka kale ee hadda ku loolamaya badda Mediterranean-ka ayaa ah kuwo dana siyaasadeed oo fog ka leh, laakiin aan ka mid ahayn dalalka ku jira.